taliska ciidamada booliska Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgallo kala duwan ay ka wadeen guud ahaan gobolada Soomaaliland. Sidaasina waxa saxaafadda u sheegay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliland Faisal Xiis, waxaanu sheegay in hawlgalladaasi yihiin kuwo joogto sii soconaya. Dhanka kale, afhayeenku wuxuu sheegay inay dib u sixitaan ku sameyn doonaan hawlgallo ciidanka tiimaha kaga xirayeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalooyinka waaweyn, isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaahay baa mahadle. Markii xigtana waxaan halkan isku nimid inaanu si adag uga waadixino hawlgalkii ku saabsanaa ciidanka booliiska. Hawlgalkaa ballaaran ee ciidanka booliisku ay wadaan waxa weeye mid lagu lahan lahayo nabadgelyada guud ee dalka, mid lagu soo qaqabanayo dhalinyarada fidmadayaasha ah ee xaafadaha ka dilacay, mid lagu soo qaqabanayo tuugta moobilada suuqa dhacaysa, waa mid lagu sugayo nabadgelyada guud ee dalka iyo bulshada Soomaaliland intaba. Mid istaagaya maaha, waa mid soconaya inta ciidanka booliisku ka jiro. Hawlgalkaas ay ciidanka booliisku ku jireen waxaa ka soo ifbaxay in xubno ka tirsan ciidanka booliisku ay niman dhalinyaro ah timaha ka xireen. Arrintaasi may ahayn kama mid ahayn ujeedada hawlgalkayga. Waanu saxaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo waanu saxaynaa. Hase macnaheedu maaha yaan xilka iyo waajibaadka loo gubaday sida waa loo gudanin. Waa la gudanayaa, tuugta waa la qaqabanayaa, diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliland leedahay waa la ilaalinayaa sida uu dastuurkeenna iyo sharciga loo dhigayo. Mid laga hadhayo maaha. Waxaan halkan aad iyo aad uga soo dhaweynaynaa dhalinyarada Soomaaliland ee milgaha leh, ee sharafta leh, ee hadii jir ciidanka booliiska la shaqeeya. Arrinkaas sixitaanka ee hawlga ka soo dhex baxay waxaa dhammaan la faray ciidanka booliisku inay sixitaankaas ku dhaqmo. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.